أمانة الشركي جنجر أي دارين هي وير الكوي مدح اللي بان كم مدح اللي ما ذا في أوضر ما ندع عيسين تانو الله هي هدي حل بان في أوضر الله تابتو نقول حنا من سنة كوبي اللي حنا كحل بان بيش الحين جوجا قلها يم مدح وينه هو هدي حل بان في أوضر الله تابتان إن الصدق هي طبعاً كيقول أسيل إنه أن مش أنا كذا غير إنه بش هي ده أنا الله هذا لإنه صدق واحد كوجود درسنا واحد هيد بيلو بش هي ده كلين إن الله وحنا الله هدوي تكت كل مرة كأنه كوا ده الله إنه بش اللي هي بش قد بورسبا وحوض عليه هدي أبدا معدين تحسين أدلة تمادان مت صور تجلى يسمعها وحنا مسنا أنا وصدق هي طبعاً كيقاس مت كم إذا هدي الله تعبته مدبن مثلنا وقدر غير ان مش وانا سود عسيلين رون مكان دين شيغن هذا عدالت اتك شيكين سا قبنيس مدحوين كي عيدك سو جبي اي كارياشي على الصومالي صومالي كدل تاغنا لها وا عيدن كيغي ما حد خلك او قادوين قبيالد بد كو شقين سا نقول قبيالد بننا كيغي كدفاعينا حبل كلا قرسن ما تنقاونا بلا سواركه rumaran ka run ku sheegno bash had kibad soo dhaafseen ay lahayd indoolo waxa la yidhi ma la qayoodo ma xishoodo ma absoodo qabyaalada beesha dhex halkaas ay maraysaa war haddeedan xishoonin xishoon ma inaaguna wallahi war risay garaynaya oo billahi war is asliya hadda hadalkayga maqli weydaan hadda dib joogtaan hadda dad joogtaan waxa la igu dhaqay qorta ka jarayna وما دعوه ما لما صحنا أنا ما دبسدو وما جوابه واحد الله يقاطي قف انت صور كيش رأيك انت دوني شيء حلاو ما تدعى كوش قيشت كدرك ما كم أقول رأي يا حلاو ما تدعى نحن هنا تقول كده هاي من الحين أقرأ يكو والله متكاس الحساب تكو نين هوري ما كرا قلها وكله ده متشرو كوي إذا ما تدلك كوسوس كوسوسي داي كوي دلك لما يسكتر ناس ومال لا لو رجع وكوري مدن احمد محمد محمود سيلايو يدل في كل جوي ما انت الصبت ده هدي ربي يدمو وحوض تشو يقول نقد دونا ديجان كي يقبل كل جسور دوت هدي هذا لو مقلة تيدنا لما تشو بور مرسك عسليه هدي وقدامي اقول هو رجع يقول هدينا هاي بلا هاينا تو والله هاي هذا هذا تسرعي كذا هذا تسرعي ولا تشوفه شرع الدراري يا حبيبي لكو قادم معي وقلعنا معايو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلان توعان او ناكسان داو ديال الملك سواد نقاد او نيسان هل كاني واقل بي تي في وابرامشيني وعقلين تاري ما سياسة دا دموقراتية دا سنان تايا عدالة دا ارسو قد بجنو مدى صوماليات ما انتا واحن ربا انان سودو وينو حلبانا دا كسو تشي دا قبل كا اوضل او ما انتا سي عدالي وقيتشو وابي ان عرمو maalmihii u dambeeyay social media ha iyo magaalada Hargeysa ee la saddex maray waxaad ogeydeen in layiri xildhibaan maxamed abeeb baa waxa lagu sameynayaa xilka qaadis ama xilka xayoobin baa lagu sameynayaa kadib markii uu waxa yiraahdeen uu la kulmay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Djibouti aan waxa si weyn uga hadlay arintaasi oo ku aamanaya xildhibaan Cali Xamed Jibriir oo sheegay inana macna sameeyayna in waxa lagu soo eedeeyay xildhibaanka oo ah inuu cid la kulmay kam yaa la kulmay dawladda federaalka Soomaaliya kam yaa la kulmay ama xisbi ha noqoto ama ha noqoto xildhibaan ha noqoto ama madaxda kale ha noqoto imisa la kulmay dawladda federaalka Soomaaliya la kulmay haday Nairobi kula kulmeen haday London kula kulmeen haday Turkiga kula kulmeen haday Addis Ababa ku kulmeen meel kasta way ku kulmeen موسى الله كل ما يبحان كنا فرماشو موسى الله كل ما حسن يعني عد قال له كل مين أو ما أنت ما إيش أشوف وقت ما أمر كاسي جرامي شروع لكن محمد أبي بسيجارة الله بيكسنا يا وايو محمد أبي هذا يشروع حكا هلا بقى اللي يروح عنه أسق ولا هين إم بدن بانك هذا اللي واحد مش يلا ملكية دي ده يعني عدس كلا ده هاي وعداتين عدلا ده هاي وعداتين maanta ogaateen xidhibaanada maanta ogaadeen aad baan ugu hanbalaynaya waxaan la soo dhawaada ku soo dhawaada sidii Axmed Ismaaciil Samatarba uu soo taabtay xeeradii gunteeda uu soo taabtay een maanta waxaan leeyahay ragaasi soo taabtay xidhibaan Maxamed Abiib kamid yahay xidhibaan Maydana kamid yahay xidhibaan Cali Xamed Jibriir kamid yahay
oo intaas oo jeer la ogaa waxa ku dhacay ragaasi ay hadana dulmiga una hoos fadhiyeen laakiin maanta waxa Ilaahay mahadiya in ay yiraahdeen dulmi dambo la sii qaadanaya ma jirto waan soo dhaweeyay walaan ku hambalyeynaa waliba waxa la soo dhawaada in ummada loo shaqeeyo oo rabitaanka shacabka lagu shaqeeyo ayaa waxa meesha ino yaala rabitaankeenu ma aha inaan cid kale u shaqeyno oo dulmi cid kale inaanu inuu gargaarno ma aha waa inaynu ummadeenna u shaqeyno xildhibaanku waxa uu matalaa dadkii soo doortay matalaa xildhibaanku waxa uu matalaa ummad buu matalaa haddii matalaada shacabkiisa uu ku shaqeyn waayo wuxuu noqonayaa calooshiisa shaqeysta uu noqonayaa raggaasi in badan bay meesha dulmi ku hoos fadhiyeen hadidaad iyo bahdil in badan bay ku hoos fadhiyeen laakiin maanta hadday garteen inay dareenka shacabkooda ku shaqeeyaan oy awooddooda isticmaalaan waxaa leenahay soo dhawaada dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka awoodal state waxa uu leeyahay soo dhawaada ku soo dhawaada ummadiina dadkiina ku soo dhawaada dadkiina waa arrimiya rabitaanka shacabkiina ku shaqeeya waxaad leedihiin baad wax ku dhaqan kartaan ma aha in soomaali lanagu khuuqiyo oo la yidhaahdo soomaali baad tegaysaan reer awdal soomaali xaggee ka gaadhaan xaggee iska soo galaan in badan baa tusaale u soo qaatay dalka kanada waxaa ku yaala ismaamul waxaa ka mid ahaa 1999-kii dowladda kanada waxay jirtaa boqol iyo konton iyo toddoba sane jirtaa boqol iyo konton iyo toddobada waxaa jira maxaan ku dhahaa gobollada qaar aan ka mid ahayn ilaa waqtiga aan ka mid ahayn baa jira gobolka ugu dambeeyey waxa uu soo galay federationka dalka kanada waxa uu ka mid noqday 1999-kii buu ka mid noqday yacni waxaan ka wadaa in iyaga oo kale qaarad ku yaala iyagoo intaasoo gobol u dhexaysa haddana inay ka goonayd oo ay mataqaanaa ay ka mid ahayn kana ka mid ahayn maantana ay ka mid tahay marka waxaan leeyahay qasab maaha in ay soomaaliya inay isku wada xigto oona hargeysin oo dhexayn qasab maaha adagoo ka go-an oo waddama ku dhexeeyaan baad ka qayb qaadan kartaa ama ka mid noqon kartaa federationka dalka ka mid noqon kartaa shacabka reer awdal waxaan leeyahay waxaad ku barwaaqoobi doontaan calanka ummadda soomaaliyeed in been laynagu maamulo oo calanka ummadda soomaaliyeed waraabo laynooga dhigo la yidhahdo calankana wuuna dilay wuuna laayay dhib buu noo geystay ninka reer awdal ee calanka ummadda soomaaliyeed uu dhibaato u geystay waa kugu nool yahay laakiin inay wax cid samaysatay inaan iska daba raacno haaraan weeye waxaan leeyahay marka haddaad maanta soo afjaraysaan waxa meesha ka socdaad soo afjaraysaan ood ummadda la tashanaysaan oo degaankiina la tashanaysaan ood go-aan ku qaadanaysaan waxaad doonaysaan ku qaadanaysaan waxaan hubaa sida wadkayga u hubo inaan la somaliland la wada yeelanayn baan hubaa khaatimo way ka baxday wixiigii way samaysatay reer awdal iyo waxaad ku soo hadhay mataqaana maamulkan beesha dhexe soo hadhay beesha dhexe iyo reer awdal wax ma wada samaysan karaan mana wada lahaan karaan taa ku biyacaba haddii wax la wada samaysanayo mar hore ayaa waxa la wada samaysan laha la ogolaan lahaa laakiin ilaa iminka kama soo jeedaan kamana soo socoto in la yidhaahdo waxa maxamed abiibu sheegay yidhi ha la wada yeesho uu leeyahay lama wada yeela sidaa wuxuu dhibaanku sheegay hargeysa wuxuu yidhi waxa lala yeesho anigu fikirkayga waxaan qabaa inaan waxba lala yeelan karin waxa lala yeelan kara hargeysa inaanu jirin baan qabaa war maanta waxaan leenahay maamul baynu leenahay la dhahaan waxaan ku dhahda awdal state baynu leenahay degaankeennay ka arrimin kartaa idinkaana taleedeeda gacanta ku qaban karaa xildhibaanada waxaan leeyahay war waxaan leenahay baynu wax ku noqon karnaa laakiin sidaa xildhibaanku sheegay cid baa la culoobayaa ee la culow cid baa ila culowdeen la culow xamar baan isdagaalnay la culooba jibuuti baan isdagaalnay la culooba laascanood baanu isqabsanay la culooba war maxaan ninka reer awdal muxuu kula culoobaa ummadda soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed waxaynu kula culoobnaa ma taallo marka waxaan leeyahay waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanadaasi hadalkaasi xildhibaankana boqolkiiba boqol waan ayiidsannahay waxaan leenahay waan ku barbar taagannahay xildhibaan adiga iyo inta kula fikirka ah ee aan ahayn dabadhilifka iyo caloosha shaqaystayaasha aan ahayn waxaan leenahay kuwaana waxaan leenahay waan ummaddiina la dareen noqda xildhibaanada uu hogaaminayo maxaan ku lahaa xildhibaan cali xaamud jibriil iyo xildhibaan maxamed abiib iyo xildhibaan maydhane waxaan leenahay war ummaddani waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay
dad isbeddel waxa u baahan tahay siyaasadeed baa u baahan tahay war waad arkaysaan maanta MOU gii inuu Muuse u diray golihiisa wasiirada qaar u diray baad ogtihiin in heshiis loo beddelayaad ogtihiin maanta Muuse marayo innagana halka ay naga taagan tahay inaan jiidiido xildhibaanada dhulka la jiidiiday marayso ayaynu arkanaa oo waliba la leeyahay maanta xildhibaan maxaan kula Cali Xaamud Jibriil la dhirbaaxay ahayd markuu lahaa xildhibaan maxaan kula Faratoon Aamus ku lahaa in la dhirbaaxa ayaabay ahayd baa laba yaala maraya maxaa inoo yaala markaa meesha intaasoo jeer bay waxaan soo dhaceen wax mar dhacay maaha marka waxaynu ku sii hoos fadhino waxaynu ku sii joogno waxaynu ku sii sugno anigu ma garanayo intaa haddaan kaga gudbo waxaan rabaa inaan fariin halkan uga gudbiyo dowladda federaalka soomaaliya waxaan leeyahay dowladda federaalka soomaaliya maanta waxaad ogtihiin ood la socotaan in wasiirkii maamulka hargeysa u qaabilsanaa arrimaha dibadda iyo qaar kale oo ay tageen magaalada Addisaabo ay joogaan una joogaan heshiiskii mataqaanaa MOU gii in loo beddelo heshiiska ka shaqaynayaan waxaan leeyahay dowladda federaalka soomaaliya uu hogaamiyo mudane xasan sheekh maxamuud iyo mudane ra-iisul wasaare xamse cali barre iyo dhammaan golaha wakiilada aqalka sare iyo dhammaan maamulka iyo mas-uuliyiinta maxaan ku rahaa dowladda federaalka soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay ummaddan ree awdal gobolkan awdal u aqoonsadaan inuu ka mid yahay dowladda federaalka soomaaliya waata keliyata ee soo afjari karta MOU-ga waayo MOU-ga waxa lagu saxeeyay waxa la yiraahdo Soomaaliland baa lagu saxeeyay haddii gobolka awdal uu ka hoos baxo uu ka mid noqdo dowladda federaalka soomaaliya waxaa buraya heshiiskii Itoobiya iyo Hargeysa wada galay automatically wuu burayaa marka waxaan leeyahay arrintaasi dowladda federaalka waxaa laga codsanayaa inay ku dhiirato inay si cad ugu dhawaaqdo inuu gobolkaasi ka mid yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka mid yahay inay ku dhawaaqaan baan ka codsanaynaa intaasaan leeyahay maanta oon leeyahay uu gudbinaya dowladda federaalka soomaaliyana waxaan leeyahay shacabka ree awdal saa xildhibaanada inoogu baaqeen waan ka qayb gelanaa maxaan ku rahday waxa la wixii ay u baahdaan hadday noqoto tala guud hadday noqoto maxaan kula wada hadal hadday arrin noqoto hadday adduun noqoto diyaar baan u nahay sidaa ay khaatuma wixiiga uga tashatay ee go'aan u soo saartay markay shacabkii la tashadeen ee maxaan ku rahaa golihii dhaqanku la tashadeen waxa ay soo saareen ee ah inay gaar u istaagaan oo wixiiga gacanta ku qabsadaan sidaasoo kale inuu u baahannahay ummadda ree awdalana wixiiga gacanta ku qabsato oo gaar u istaagto oo ummaddan masiirkeeda meel la saaro waan soo dhaweynaa marka xildhibaanada maanta intaa gartay waan soo dhaweynaynaa shacabkana waxaan leenahay hal la soo dhaweeyo warba joogta waxaan leenahay la soo dhaweeyo talada guudna ha laiskaga yimaado ummaddana boqolka sano ee soo socda masiirkeeda meel ha la dhigo laakiin xildhibaan weli aan ka maarsanay Soomaaliland aan weli go'aan ka qaadan Soomaaliland maxaan ku rahday ummadda sii hoosaasin maayaan leeyahay mar labaad waxaan leeyahay ummadda adoo diidi karaya diriir oogi karaya wahsi looma duloobo shacabka ree awdal waxaan leeyahay ka wahsanina waxaan qabsan karno waxaanu qabsan karno iyanan ka wasamaan leeyahay aad iyo aad baan isalaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.